سوين ايا الله هذا الهيا دي كدا سيلا عيقوطا الله قبل كسيلي اللي إنا إيتوبيا عالمطاي او دونو يسو سومالي لانينا كاكرايسو دمع إيتوبيا دي كداها سومالي داها ايانا إسا صوتارا يو وقتigan حادر كاه وحا عيسا ما إسا تايعيدا يسيدو اوكالي مراكيب يدو او انبادلاين دوان وحا اي حاريقا كاكويسي دولة دي إيتوبيا دي كدا قلالان او اي عاوين كرتو اون دي كد قوين انو ودن كولي arrimaha ka deginaana waxa kamida 100 milyan oo aan haysan bad iyo sidoo kale 20 milyan oo Soomaaliya kuwaasi oo haysta heebta ugu dheer Afrika warbixinteena waxa aynu ku falaqeynaynaa Soomaaliland suuragal ma u tahay inay aqoonsi kaga bedelato dawladda Itoobiya dekedda Seylac sidoo kale damaca iyo jeedka ay ka leedahay Itoobiya dekedda Seylac in laga kirayo maxawiye sanadihii ugu dambeeyay ayaa waxa iska soo daba dhacayay rabitaanka iyo doonista ay dawladda Itoobiya ku doonayso dekedaha dhulka Soomaalida mid si abadiyana looga kireeyo waxana ay si weyn u soo indhaysay waddanka Soomaaliya oo ay dekedihiisu ka durugsan yihiin sida oo kalena waxa ay qorsheysay inay madaxda Soomaalida la yeelato cilaaqad wanaagsan hase ahaatee 2019kii ayay damaceeda soo bandhigtay markii ay isku wanaagsanaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo رسل وساري أبي أحمد أي إسكو سودوين كدح بلاباي سومالي لان إيو سومالي إساق أو آن إدنويني وغوشرين إساق سومالي مدوده وجهد كي سروحا وحابا إلد والماسيا دي دو آن نوحيلي شيغيان إن أو دكدا إساقو كدح هلو هشيسك لبدا مدحويني كتلا قل كي سايا بوحا ونقضي مدحوينيه هوري سومالي إنو كسو دوغو مغالا ده هرقايسا سيفوضو دو آرن توبا إساق كو دماتو hasee yeeshee madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale madaxda sare ayaa arintaasii ku gacansaydhay oo waxba way ka socon waayeen damci Itoobiya ee dekad raadinta ahaana halkaas kuma harinay ilaa iyo hadda waxa socda dhaqdhaqaaqiisa iyo doonistiisa doonista dawladda Itoobiya ay leedahayna waa dekad ay qaadato taasi oo ka mid noqoto hantideeda gaarka hasee yeeshee marka hore ay kiro iyo arrimo caynkaas ah ugu soo marmarsiiyo toosi dekadaasi ay gacanta ugu dhigto سومالي لانو وقت كان حادر كا او حسول دوباي سا اقوانسي عالمية اناي عالم كا كهشو كوبي يصدون كيسا ندودي او قدن بيسي ايا وقت كان حادر كا اباهي كا راو قبطا رنطا دولة فدرال كا ايه ايتوبيا احنا تان ديكد دوني سا ايا ايادو نقرشينا سا سومالي لانينا يحدينا عاقوانسي كا كلاشا قيسو سي اي او قهشو دنهي دا سياسة ديد يصيدو او كالة دمعا ايلي دا حي ايه مدد سوچي تميي talaabooyinka ayaa diis ababi qaaday ee Soomaaliland ugu soo dhawaanaysana waxa kamid ah in ay magaalada Hargeysa oo ay ku lahayd qunsuliyad u beddeshay safaarad oo halkaas u soo magacowday safiir waxana ay damaceeda iyo ujeedkeeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed isugu geeyneysa inay hesho mid kamid ah dekedaha dhulka Soomaalida oo marka hore laga kirayo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed